wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idin kugu soo gudbi doonana waxa qayb ka ah wararkeena ciidamada Soomaaliland oo caawa howlgalka military ka wada jidaha dagaalka gobolka Sool iyo Hawanti oo la kulantay Jabal Culus maxay tahay tilaabooyinka iyo go'aannada culus ee qaranka marka loo soo saaray waxaan halkan idin kugu soo gudbi doonaa xogahii ugu dambeeyay Itoobiya oo qaaday tilaabo kama dambeysa lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qunsulkooda Hargeysa oo loo dilacsiyay safiir buuxa محل قدبان حسر شيخ محمود او دقال كسومالي لان يتوبية او غاركين يقل مدى هالكاس او كل غاتي وليام روتي يحويه قدن بي ايان نكسو قدبدو ان ورركينا ايا ورركي قدن بي يسرا كيل عيدا مدى دولادا كاترسان او فلع اي سومالي يكو عاسون تمغدشو او لغول ايك تقرح يا عاسي مدى دمشير دا او عكرد لاتا يانو هالكان ايدن كوكسو قدبين اينا او ديار قروبا suso noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ay daawateen iyo kuwa kale inuu gudagalno ku birbagna YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqosi aad u hesho warar iyo warbixino aynu alaaba halkan baahintooda ku aan baqadna aan ku bilowno ciidamada Soomaaliland ay ku sugan gobolka Sool Cayn deegaanka ah ayaa waxa ay sameeyeen howlgal baaxad loo ka dhana dhinacyada nabadgelyada ee hoonti deegaanadaasi way hidan badqdaqaaq ka waday waxayna ka soo xogna qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka inay si degdeg ah kaga falceliyaan isku dayaha abaabul hoonta ay wadeen wayee ugu dambeysataas way kaga golleeyeen inay mar kale fashiliyaan howlgalka military ee qaranka uu ku doonayo dhinacyadan inuu ku soo afmeero ogeyee ugu dambeeyay xilligan deegaanadaas naga soo gaaray ayaa xaqiijinaya ciidanka Soomaaliland caawo inay gacanta ku dhigeen in ka badan laba talays oo muhiim ah si joogitaanka kooxahan iyo difaaca magaalada Lascaanood xogta waxay intaas ku dareysay in ciidamada qaranka Soomaaliland la siiyay maamirka madanbeysi iyo go'aanno culus oo madaxda qaranka ka timid taasoo fulinta amaamirta madaxda iyo in si degdeg ah looga jawaabo cid kasta oo ay Soomaaliland halis u aragto wararkii ugu dambeeyay xilliga naga soo gaaray gobolkii guud ahaanba deegaanada Sool ay ku xeeran jidaha dagaalka ayaa xaqiijinaya ciidamada Soomaaliland inay hareereeyeen fadhiyo kale oo muhiim u ah kooxahan si meesha looga saaro qatartooda si kastaba ha ahaatee qaranka iyo dabaabad koobka noocyadiisa kala duwan iyo ciidamada ugu cusub markale waxa uu geeyay furmaha dagaalka Cayn iyo Sool taasoo looga gol leeyahay gabagabeynta kooxahani Soomaaliland go'aanno waaweyn oo ka soo baxay saacad ugu sheegtay inaysan kala labalabayn lahayn inay si degdeg ah u soo afmeerto kooxaha ay qatarta u aragta qaranka kuwaas oo jiritaanka Soomaaliland dagaal baan kula jiro inkastoo ay Soomaaliland mar kale sheegtay in ay si degdeg ah nabad iyo dowladnimada ee gobolka loo soo celinayo haddana caaway deegaanadaasi waxa ka socda howlgal dagaal oo ka dhana kooxaha nabadeedka oo ciidanka ay ku baadi goobayaan saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee furunta dagaalka gobolka Sool gaarta ayaa waxay si toos u sheegeen in marka la qaadi doonaan tilaabo inaysan mahdi doonin kooxaha nabadeedka taasoo soo gabagabey doonto wax kasoo dhinacyadan ay filanayeen ama ay qorshahoodu aha Sool Cayn deegaanka ah ayaa marti gelin doona howlgal military oo ka dhana dhinacyada Hawanta iyo beelaha abaabulka maalmihii la soo dhaafay waday iyo go'aannadii ugu dambeeyay oo ay gaareen wax dagaal Soomaaliland ay la gaaraan dhanka kalena Itoobiya ayaa qaaday tilaabo soo dejinaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo qunsulkeedu u fadhiyo magaalada Hargeysa u dalacsiisay dhanka safiir buuxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa ayaa shalay si toos ah shaaca kaga qaaday qunsulka Itoobiya u fadhiyay ee Soomaaliland dhawaan loo dalacsiisay safiir buuxa taas oo ku timid iskaashiga haatan u dhexeeya labada dal madaxweyne Biixa hadalkan waxa uu ku sheegay qodobada uu ka jeediyay munaasabadii lagu xusayay 18ka May lagu qabtay magaalada Hargeysa wuxuuna tilmaamay in tilaabadan ay tahay mid hore loo qaaday wadaagtihiin ambassadorkii Hargeysa u joogay ee qunsulka Itoobiya waxa laga dhigay safiir waana tilaabo horumarineed oo kaga mahadcelinayna dowladda Itoobiya Itoobiya sidoo kale waxa ay safaaraddii ee Soomaaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa ay aqoonsatay mid ka mid ah safaaradaha wadamada caalamka iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda si toos ah loo hoos geeyay qaybna ka noqon doona in safiirada ee Soomaaliland dalkaas u fadhiyo kuwa la mid ah kuwa caalamka sida loo casuumo sidoo kale hadalkan heshiiska lagu soo ambaqaaday xukuumadda Abi Axmed ee dhawaan ay la gashay Soomaaliland iyo si toos ah madaxweyne Biixa ugu sheegay meel gabagaba maraysa arrimaha aqoonsiga jamhuuriyadda Itoobiya waxa ay bixinaysaa dadaal xoogan oo xilligan ay ku hanan karto Soomaaliland si ay kaga mir dhalisay heshiiska badda oo culaysyo badan korayaan taasoo qaranka ay doonaysa inay kaga diyaarisato dhankeeda in aan go'aankeeda la bedelin tilaabada la xiriirtay inay safiirkii ee Soomaaliland u fadhiyay Itoobiya qunsul buuxa u dalacsiisay ama safiir ay ka dhigtay iyo safaaradda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa oo laga dhigay safaarad si toos ah oo laga saaray qunsulnimada ama xafiiskii waxay muujinaysaa halka ay gaarsiisantahay inay Itoobiya ay qaadato go'aankeeda kama dambeysta ah oo ay Soomaaliya u aragtay inay tahay mid ay kula dagaalamayso inay Soomaaliland dal madax bannaan ay aqoonsato si kastaba ha ahaatee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka xilligan guulo waaweyn ka gaartay kulamana ayaam dhawaan dhici doona labada dal ay ku lafa guri doonaan ka dhabaynta heshiiska dhexmaray
تاسو هرسيد أن قدو أنتين أفكا عيدا لو دار إسكو داقي حسن شيخ محمود مدحناها سوماليا حسن شيخ محمود دقي سوحا وقار مقالة أدى السبب إساقو تضباد يدا سوء دان لحاقي تينو قادي دونة اللابوي إن دقداق ودقال بأنو كلقل يوه دولة إتوبيا وحولو داقا يا ويليام روتو صفر وقه مقالة إيه واشتون وعسوماد وكهل مدحوناها دالك مريكان كوكو قار يو إنو سعاد وغشاق إنو إتوبيا إلا يهدا يودا فرقلين تا سوماليا وحا وقو ياري ولينا إيه كوها ولان تهسيدي إيه سومالي لان دولة مدح بنان وقون سلهيد ورشي سياه إن كين ينغطي دولدها سيدة توسكا كاكسو هرشيز تاريماها قونسيكا كمرياد سومالي لان سيدو كلانه اللوو داقه بدعيناها مرايكان كاكوب بيدان إني حلقان أرنتا قوبالك عدادش لغو ساريتو بيكا نغوشيدة هشيسي داسي تاني لما وقا سيدو كاكاهوس غادي دونا مدحيناها دالكا كينيا بلسي هشيسي أي اللبادو دو كوغارين عاسمد النيروبيا دالكا سيكا دي سفركا حسن شيخ محمود وكوغارا كينيا عنا سوماليا حسن شيخ محمود ayaa la xaqiijiyay maalmaha soo adanayna qaadi doona tilaabooyin la xiriira in si degdeg ah safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa albaabada la isugu laabi doono sidoo kale na diyaaradda Ethiopian Airlines wada Soomaaliya laga mamnuucay garoomada ay ka degto tanina waa mid si abuureysa dood iyo xisadda labadan dal oo halkii ugu sareysa gaartay Soomaaliland waxay abuureysa fursado waaweyn oo saaxiib caalami ah ay ku soo jeedanaysa qarankana waxa madaxweynahoodu u sheegay inaysan marba kala labayn doonin arrinta go'aanka la xiriira heshiisyada baaxadda leh ee wadamada ay la galayaan taas oo qeyla dhanba aanay ka muujinayso Soomaaliya balse aan dhagta laqlo si doonin Soomaaliland waxa uu xusay Muuse Bihi Cabdi inay hore u soconaysaa sida daraadeena waxa Muqdisho ka soo yeeray aan marba loo joojin doonin si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nairobi ugu sugan xilligan sidii Mareykanka kaga ibi lahaa aragti cadaadis xoogan in lagu saaro xukuumadda Abi Axmed oo dagaalka diblomaasiyada Soomaaliya ay kaga gacan saaraysa marka la ka noqoshada tilaabooyinka ay qaaday ee ku cusmoonaysiinaysa xisadda dhinacyadan u dhaxaysay hadii Soomaaliya ciidamada Itoobiya ku furteeda joogay si degdeg ah martin dalka looga saaray laguna beddelay ciidamo kale oo nabad ilaalinta admis ka tirsan diyaaradda hawada laga joojiyay safaaradda dan albaabada isugu dhufato tani waxay muujinaysaa xiisadda dhinacyadan oo halkii ugu sareysa gaartay oo meel xasaasi ah marayso lama oga Soomaaliland waxay kaga falcelin doontaa balse qaranka ayaa abuurta fursado xoogan oo markala u muuqdo kuwa ay gulo waaweyn ka gaari karto waa hagaaga qaybaha dhexe ee shabakada wararka dhuuxa iyo la socota bogana YouTube ku beer saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo hel warar iyo warbixin qosay arrimaha Soomaaliland iyo gaay kale ee Soomaalida ugu dabeyntina saraakiilka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa lagu qarxiyay magaalada Muqdisho waxaa jira dhimasho ayaa ka dhashay qarax aan loo eegta sirgaal lagu magacaabay Xasan Jaamici oo wayihii dambe ku sugnay deegaanka Galmudug ah ee lana xaqiijiyay in filla Soomaaliya ay si toos ah ugu jeeray madaxweynaha sirgaalka wuxuu ahaatay hore ee qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Galmudug ka howlgasho kaasi oo dhawaan saacad dawladda ugu dhaliilay in furmaha dagaalka dhinacyo ganacsata ah ay fashilinayaan howlgalkan iyo siyaasiyiinta madaxweynaha u xilsaaray lama oga qorshaha ee filla Soomaaliya ugu yeertay balse tuhun weyn ayaa la xiriiray qaraxa lagu la eegtay jaamacii magaalada Muqdisho oo dhaawac culus uu ku gaaray sida xogta ay tilmaamayso waxa naga inta warinta xilligan saaxiibayaal dib inta u kulmi doonana nabadgelyo